داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب السلام عليكم صاحب بيال ميلك الدنيا دك شوكتان كسر وهذا ما أنت يو عياره ورح يسبب دنو عياره كسر سبب نص عضة ما أنت هريال دي باصول لابنا يو ما أنت ومالين لو ذا جنبرين يو كب لو سد هذا قلبني مو إلا يعاوى لا بيت بنك أي ومالين كمال داري ويانو بري وحية وحس كتير أبو حير نقد دورو ما أنت بيع عياره وينشري دوران كب لو مورينيو إلا يا بارشا كوجي ليفربول إلا أرسنال كوجي مان سيتي إلا عاوى ريال مدريد وحنو إيه قدونا عياره قود أنا عدونا أو فرانك لامبارد أو كل عمان يجرون كيتحد وقت يروص عياره كحدا مانشستر سيتي ولي وحنو إيه قدونا ما أنت رونالدو أو شو كسب هي كدي مركي مركلة ما أنت أنا عيارين كحدا يوفي مهرس أو فسد وين وحيس هادو مانتا جلس كو باشالو ان متخانا بوسكا برناردو كلاب حوليبا واحان او ايقيد دونا سيدو كلاب باب غوارديولا او عدي مستقبل كيسا مان سيتي ايا واركالو مهم سانو عيارها كساو سم ايا نسو غادا دونا مانتا واردا صاحب شانلو حسدان اسب سكراب قرأي عمدا نقود تورو يا سيادو ايش وقت كستي ساعات كستا معلوماتكو قود دبا يا عيارها برنا مشكلة نو واحا خيب غادا نيا كامل فوركس تريري سوا شركتك waxaan idin sameeyaan maalgelin bille sanadle iyo afar bille intaba waa bille saddex bille iyo sanadlaba waa yahay bal maanta iyo ciyaarihii baan weegi doonaayo maanta waa maalin maqaar maalin kamal daari weeyaan maalin ciyaar weeyaan waa la ciyaaraya waa la ciyaaraya waa la ciyaaraya ciyaaraya iyo hala habi kuwa isla gaari doona maanta waa maalin walowda gambar dhiganayo ciyaaruhu sidee u bilaawdaan saddex la galabnimo sidee u bilaawdaan yaabay ilaa 12 ka gaarayaan dadku qaar waxa iska jira iska jecel ciyaaraha ya oo aanan kooxba kala jecelayn ha aniga kala waa kamid ama taqaan aan wada Mourinho galabta waan fiirina Barcelona kala waa iska yara fiirinaya waa nin baro iska jecel baan iska hambogtaa yani laakiin waxa laga yaabaa nimka sidoo kooxda iska raad nimba kooxda uu daawada iska baxay magaalkiisa galaya odagu laakiin sida ma waan waa iska jecelay Mourinho galabta kala Mourinho waa iska Mourinhoysanahay waxaan leeyahay bal odagii arag maanta macnuhu waxaan fiirinaya sidoo wiilisi uu dhaqmay baan fiirinayaa moogtaa ninka kan waa nin iska kurkur badan waxaan rabaa inaan odayaasha lacagta sii mariyo Barcelona ku taga Juventus ku sii taga Liverpool ku sii taga Arsenal ku sii taga maxaa jiraa inaan kala yiraahdo Manchester City iyo inaan kala yiraahdo Chelsea oo aan muuqaalkiina live ka soo gali doono marka ciyaarta dhamaato waa ciyaartan wada sugeyno ilaa iyo Madrid istuu habeen ku ciyaari doona marka maalin ciyaarid weeyaan hor jamii waxa laga soo laabtay ciyaari xulalko waa horyaaladi Ingiriiska galabta waxa ciyaaraya saddexda galabnimo iyo barka West Ham iyo Tottenham oo waligi ma dhicin Mourinho hal mar ka badan ma dhicin gool dar ku furto koox cusub uu maamulayo kulankeedii ugu horeeyay horyaalka Arsenal iyo Southampton inuu waxay ciyaarayaan lixda magribnimo xilli sida xilligaana waxaynu ciyaaraya Crystal Palace iyo Liverpool oo Mohamed Salah iyo Robbo iyo ragga ka shaki baa lagelin laakiin fandaj uu ciyaari karaa laakiin Mohamed Salah iyo Robertson in ciyaari karaan laba hubo laakiin tobar shal wuxuu cadeeyay labadaba ciyaartoy tobar ku soo laabteen marka lama filan baa inoo qortay inad garoon ku dhex aragto kuwa ka waa macquul inad aragto iyagoo hadana jooga ciyaaraya kuwa dhaawac ma karaane ya dhaawac wax kaba qaba kuwa dhaawac ma ba galaba bal waa kaayo Crystal Palace warag fiisikal weyn laakiin Liverpool shabaaba wala bales mararka qaar waa la aamini karaa walaad waa la saari karaa laakiin waxa kugu soo dhacaysa bareed Liverpool waa Liverpool waa Crystal Palace waa runtay laakiin بالر المعارضة إلهي كريستال بلس وحيد كجس وغادر مات كريستال بلس بام اللي غفرين ليفربول قرعناه ما بالله غفرني إياه كون المول الله غفرين إياه قرعي كلام وحوى على قبل تاو ويان إيه هو اللحظة مقربنه لكن عاهو كل قوة ذقوا سديدة إياه بركة وحنا عيارة يا مان جي سيتي وسديدة بركة في النمو ويانو سيتي إيه تشيلسي بقى عيارة يا وانا عيارة تو قوة ذك سيتي وحيد سكود يسني كسر لابط ودد الجولها أو ليفربول باصو قرع ذي يوم مات الدين لو قصي دارو كت كجورو خنج جور بين غضون تاع هاي هدان وقنا هريالا ذكلا وين يوروبيانا برشلونة اللي لقى مع عيارة يا وعيارة هو ريس عيارها ما أنت وحي عيارة ذو سوق اللي دون تصدح هذا قلنا بي سوق اللي دون تايو أما سجلك تصيد اللو وذا يقانو أما صدح هذا قلنا ما بقى لقى نسبة إلى عيارة دون تبرشة هاي ماسي سواريز إن شاء الله هو ذا حيا وأكيد غريسمان أما الله عما ماذا يا ما أنت ها توبرو في الفرد مو تصدح نوريا مقبة ما عليك است سواريز غريسمان يو مو إسكسفت يو محل ميسي أما إسكسفت ميسي عثمان يو غريسمان أما سواريز ميسي دبل إسكسفت مالو مالنا فات سرعنا مالنا أوسو باريسين يا ال محو كانوا سان كدرله وري رصدي كحدك وارما ديالت سد حين أوريان توسع
واتاد واشين دريدو مركز لهذين MSN هادر واحد يستان MSG ماد عيارستان MSD ماد عيارسته او عيارتكو سو قشو بلغا ايا بارشا واكا صدح ذا قلب نمو او ادليتكو واسديد ايا بارك ينا قراد بيلا عياريسا عاو برنبا وريال وحي كل عياريسا ريال سوسداد ساعدو مركز يتايكو ايا تمكا هبيني مو بي عياريان تاليان قوى العياري يساقونو عاو سيريا انتري تورينو عاو عياري يكو يتمكا هبيني مروري بان ميران ينابلو واسديد هفيد نمو أتلانتا يوفا شانتا قلب نبي عياري لكن رير رونالدو مانتا عيارتو مد داون دوران maxay leey adagu ma ciyaarayo oo wasaari baa ku kacsan wuxuu leeyahay wali ma caafimaad qabanay ka marka ciyaaruhu guud ahaan la ciyaarayo caabu waka iyo waqtiga galabnimo ee bilaabo doona maanta laakiin ciyaaruhu wada ka daan ka soo dhex qaadno Etihad Stadium Manchester City iyo Chelsea baa ku ciyaaraya gol haye Ederson baa tobar ku soo laabtay todobaadkan waxaana loo maleeyay inuu ciyaarta ciyaari karo Bernardo Silva ayaa sidii gana ugu maqan booskiisa Maris baa maanta gali doona halka waxyaabaha ugu misan ee taariikhda ciyaareed kooxdan labadan kooxood Chelsea waa laga badinay saddex kamid ah afarti ciyaar soo raa Premier League Etihad booqatay ahayn jiddo yaa markay jir Etihad aado waa loo yaabaa oo berka laga soo garaacayo waxa lagu leeyahay afarti ciyaar la soo dhaafay Chelsea halka aaday saddex kamid baa la soo garaacay waliba kulankii ugu dambeeyay ee xagaaga la soo dhaafay lix gool ayaa Chelsea lagu garaacay ber waxaanay guuldaradoodu ugu weynayd ee taariikhda Premier League dan kara dhogow City saddex gool daraba soo gaartay 12-keeda ciyaar ugu horeeya Premier League waa Guardiola markiis ugu xumaa xirfadiisa way is ciyaarid wayaan in 12 ciyaar saddex gool daray soo gaarto marad waa kaga dhacday hal gool bay City u baahantay si u gaarto 400 oo gool Premier League De Bruyne ayaa 9 caawin haysta Premier League xil ciyaaradkan taas oo ka badan 5 caawin ciyaarto kale Aguero ayaa 10 gool ka dhaliyay Chelsea waa kooxda ugu jecel ee Premier League taariikhda lagu leeyahay wali Argentinianku 8 gool ayuu ka dhaliyay Chelsea 6 ciyaar la soo dhaafay oo ku jirto Hadrick uu sanadkii hore la soo dhaafay ka dhaliyay kuwa balse goor Chelsea waxay maanta weegaysaa 8 gool oo xiriir ay ku soo gaadareen banaanka markii uu ugu horeeyay taariikhda waliba la socod Chelsea hadda 6 ciyaarood xiriir ay adkaatay Premier League markii uu ugu horeeyay tan iyo May 2017 waxaan ogaataa Chelsea kaliya in laga badiyay hal jeer una hal jeer u baa 12 ciyaar la soo dhaafay tartamada dhan iyagoo adkaaday 9 ciyaarood hal jeerna barajo galay Boris Jibana eegaya maanta inuu noqdo ciyaartoyga ugu horeeya Mareykan ah oo 4 ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhaliya Tammy Abraham ogow waa ninka kulmada awiga Premier League xil ciyaaradkan goolasha ugu badan ka soo dhaliya ama banaanka 7 gool buuna kulmada awiga ama guriga lagu soo ciyaaray ku soo dhaliyay marka waa kulanka ugu weyn ciyaarta maanta jirta Arsenal iyo ninka kana shaka ayaa maanta dib looga yeeri karaya ciyaarta tan ee Arsenal ay ciyaareyso magribka ay la ciyaareyso Southampton la ciyaareyso ugu Arsenal waa guul aan waliba hadda 4 ciyaar la soo dhaafay Premier League Arsenal wax guul maanu gaarin labana barajo bay gashay laba jeerna waa laga badiyo marka Arsenal wadani wadada guulaha ku soo laabatay bay doonaysa maanta ugu dhanka Liverpool iyo Crystal Palace-na waxa lagu leeyahay Liverpool waxay adkaatay 5 jeer oo xirir bay ku soo garaacayaan banaanka Crystal Palace gurigooda 5 jeer lagu soo garaacayaa ka war waliba Liverpool xil ciyaareed kan 8 dibcood bay ku hoggaaminayaan horyaalka Premier League waxa lagu leeyahay kadib 12 ciyaarood marka la ciyaaray Premier League in koox 8 dibcood ay ku hoggaamiso waa farqiga dibcood ugu weynaa Premier League wayaan tan iyo xil ciyaareedkii Manchester United ay 9 dibcood oo nadiif xilligan oo kale ku hoggaaminaysay Premier League 93-94 marka waxa lagu leeyahay 8 dibcood in lagu hoggaamiyo Premier League 12 kulan marka la ciyaaray waa farqiga dibcood ugu weynaa baa lagu leeyahay muddo dheer kadib waliba Liverpool la soco hal ciyaarood baa laga badiyay konton iyo koox ciyaarood oo horyaalka Premier League waxa soo dacweyn warma waxaad ileedin Liverpool koow iyo konton ciyaar horyaal hal jeer baa laga badiyay maasha koox laguma hay naga daayniyo maasha maxal waaye markaas waxaad ileedin aniga maxamed qadarow Liverpool adiga wax kalad nooga dhigaysa warma nimanka koti koow ciyaar hal jeer laga badiyay waxa aan musi kara walaalkeygi uu ii sheeg kooxdaas maan cimadida garab ku haysa kara adu hadaad rabto garab ku hayso mucaarada tahay anigu dhinac kasta baan la jiraa warma waxaad ileedahay kooxdan ma kooxdan baan war dhigi karaa marada ka dhacday war nimanka koow iyo konton ciyaarood Premier League hal ciyaar bas laga badiyay miyaan waxaan dhigi karaa waa galab galab war ma dadku yaa dadku waa dad wax daawada wayar ciyaar la socda yaa war meesha koox Premier League lagu ma hayska kala baxnima yahay January 3 baa laga badiyay guuldarada ugu dambeysay Premier League kasoo gaartay waxa ayayd January 3 bay ahayd 2019 markuu dhalay sanadkii kale aanu soconna wir sanadka ay ku dhamaado January 3 kale marka la gaaro saaxiibyalo kabaha isku dhufta iska baxa Premier League wax kama haysteen iska daayni waa laga xog badan yahay ya January 3 diba ugu dambeysay guuldar Liverpool Premier League ka soo gaarta 2019kii bilowgeedii January 3 ugu dambeysay guuldaro maxaan u soconaa January di kale u soconaa December baan si dhaafirna aan galirno marka hadii la gaaro January 3 ka 3 hal sano hadad ileeden Liverpool Premier League laguma garaacin hadad i dhaxdaan war maasha tabar kuma haysaan isoo adkaaya qolayhiinu Premier League ku jooga waa kay hadda lagu leeyahay koo ka tan ciyaarad baan horyaalka laga adkaan yaani koo ka tan ciyaarad baan hal jeer un laga adkaaday horyaalka Premier League ar Liverpool xoo ku haysta Premier League
لكن ليفربول بريهانو وعماد مرضى كذا عيسو وحلوله يهي وكحدة كل ليفربول أن شبه غدول عشان بالولا يهي سجل كي عيار لصورة في ترتبة ضردن مرضى كذا عيسو مالمه دفاع عدوى فرونيا وهم بلقنا ليه كلش تمس ما يعني عن شبه غدول ميلاشتان ويكون جول درستين بالولا يعني شبه غدول عشتان طبعا عيارات أو حريرة وأنا مركو دي جوه ريسو ولا تن إياه عب تن يو سبتمبر لما كل حد مركها أو بيرتس كحدة معمولي مركو طبعا عيارات أو كونسكتيف حريرة أيه شبه غدول جول كلا شنين ولا بلص على ليفربول أيات كاني سي لحكم إذا تضرب عيار لصورة في ريمير ليغا marka laga dhaliyo goolka hore ee furitaanka aan raadiyay marka ayuu goolka hore dhaliyaan liverpool ka qos waa badiyan waa marka ayuu gool laga dhaliyaabay awood u leeyeen baa lagu leeyahay soo laabtaan oo ciyaaradu badiyan bal nimanka ma dhintaan bay qaban iyagoo gool looga hormaray bay hadana soo laabanay waa tuu club dhahay ilaa hadda shan daqiiqo dhimanta xistaa gool lagu leeyahay waxaanu awoodnaa wala inaan soo laabano maani baana 7 gool ka dhaliyay 9 ciyaar oo liverpool ka hor imaaday kooxda crystal palace marka maanta ciyaaru waa ka galabnimo habeenimo caawo dhan la wada ciyaarayo ciyaarihii guud ahaan yurub bay kuwa ka ahaayeen oo waa yahay wararka ugu muhiimsan inu ciyaaraha ayaan u eegi doonaa iyo borussia dortmund xali waa isbixiyeen mar dambo maradu ay ka dhici gaartay ilma yar yar ba saddex gool Dortmund ayaa ku geeyay ka war Borussia saddex gool ba la geeyay markaa bay qaybta dambe ciyaartu soo laabteen oo dhamaadkii uu Ruiz u baxtay dambe gool keenay kooxdaado Paderborn ayaa halka yabsatay Dortmund oo yaa Borussia saddex gool ba la geeyay kadib bay Sancho qaybta labaad hal gool soo celiyay kadib uu Wessel mid labaad keenay sagaashkiina Ruiz ba mid ka saddexaad keenay hal waa baxsadeen oo waqti dambe isbixiyeen waxa kale oo jiray in ninka la yiraahdo waxyaabo ugu miisan in ciyaaro waxa maanta kamida Jose Mourinho wuxuu wacad ku maray in Harry Kane uu ka caawinayo inuu ku guuleysto koob ninka Kane yiraahdo inuu saga baxay doonayo Spurs maadaama uu u baahan yahay inuu koob qaado xirfadiisu kor u qaado nin guuleysi uu noqdo wuxuu u baahan yahay inuu koob qaado haddana Spurs koob Kane wuxuu dareen inuu ka baxo laakiin Mourinho ku qalqaalay wuxuu leeyahay Harry Kane waan ka caawin doonaa uu leeyahay inuu koob ku guuleysto markii ugu horeysay maanta baro noqon doona Mourinho kooxda Tottenham markay la ciyaareysa maanta West Ham markuu wuxuu leeyahay balan wayan waan ka caawin doona koob inaad qaado uu leeyahay waxa kale oo miisan in ciyaaraha iyo maanta Frank Lampard ayaa ka hor imaanaya kooxdiisa hore Man City oo miyaad ogtahay Frank Lampard inuu Man City uu soo ciyaari jiray ha kadib markuu 13 sano la soo joogay kooxda Chelsea ayuu xilli ciyaareedkii 2014 ku biiray kooxda Man City waqti yar oo qurux badan buu joogay Man City oo waxaanay u sagootiyeen sida legend iyo kale ay u sagootiyeen oo yaa Lampard wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii koobnaa ee Man City aan la joogaba iga caawiyuu leeyahay inaan noqdo tababar uu aan maanta ahay waka sida legend iyo kale u sagootinayeen 2015 waqti yar oo koob markuu City u ciyaaray marka Lampard City awal buu hayaayo inta yarad uu la joogo wuxuu leeyahay wax inta yarad aan la joogo leeyahay wax iga caawiyeen tababaraha aan maanta ahay ma ogtahay in uu Chelsea xataa intuu ka hor imaaday intuu gool ka dhaliyay aanu ku dabaaldegin Chelsea oo gool kaga hoggaaminaysa Man City buu soo galay isagoo kooxdiisa oo Chelsea uu ka hor imaaday oo Man City markaas waqti gooban soo galatay Chelsea baa gool kaga hoggaaminaysa City bay kaga hoggaaminayro intuu Lampard soo galay uu goolka ka barajay ya taageerada Chelsea way yaabeen asna kuma noo dabaaldegino waa kooxdiisa hore mardu kama noo ridin marka Lampard iyo City maan dib ay soo arkayaan asxaabadu halkaas ku leeyahay Aguero iyo David Silva iyo nin muhiim buu ka ahaa waqti yar uu City la joogay waqtigiisa Chelsea markuu ka tagay oo waqti dheer la joogay 13 sano buu waqti yar ku qaatay Man City marka wuxuu leeyahay Man City waxay qayb weyn ka hedbuu leeyahay macalin inaan noqdo oo aan maanta ahay marka City di siyoorba ku laabanayaayo yaa intuu kooxda Chelsea kormeedo gool ka dhali ka war asoo bedel ku soo galay dhan kalena Guardiola ayaa cadeeyay oo beeniyay wararka sheegay inuu Man City ka tagayo waxaanu cadeeyay Guardiola inuu waqti dheer sii joogi doono kooxdan uu hadda wado ee Manchester City dhan kalena Jose Mourinho ayaa u digay kooxaha weyn qaarada Yurub waxaanu leeyahay iska dhagad iska iloobuu leeyahay Harry Kane naga gadataan wuxuu leeyahay Harry Kane marna kama baxay uu leeyahay kooxdeedo Kane 20 gol wuxuu dheeraadkan dhaliyay tartamada oo dhano marka ninka kan waa nin qatar badan wuxuu leeyahay Mourinho wiilkay uu keenay isugu soo dhawaana kooxina Yurub ahay Suarezna wuxuu sheegay in sanadkan faa'iido uu Liverpool haysto oo 8 dibcood inuu ku hoggaamiyo Premier League waxaan maleynayaa uu leeyahay ku guuleysto kara horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 9kii wuxuu leeyahay Premier League inaad ku guuleysta waa wax aad u adag buu leeyahay xilli ciyaareedku uu dheer yahay laakiin 8 dibcood waa fursad weyn buu leeyahay wuxuu arkaa Suarez sanadkan in kooxdiisa hore Liverpool ku guuleysto horyaalka ku guuleysan karto xilli isagu ka mid ah Liverpool ku dhawaada horyaalka laakiin uu qaadin ninka una Emery Hanna wuxuu cadeeyay maanta Arsenal inay ku soo laaban doonto wadada guulaha isaguna uu doonayo inuu ilaashado shaqadiisa kooxdan oo Mourinho waa nin kaftan badan oo arad u yaa Dali Ali bay isla kulmeen oo tobanka kulmeen markaas wuxuu weydiiyay su'aal ahayd yaa war ma adu daali baa tahay ma war adu ma daali aali baa tahay mise walaalka daali baa tahay yani qofka taa ii sheeg wayaan waa ninka u garanay wuxuu leeyahay la kaftamaya mar waa nin kafta badan moog tahay waxaanu ciyaartooga England u sheegay inuu ku soo laabto bandhigiisa ugu fiicnaa buu sheegay yaa waa inaad ku soo laabato uu leeyahay daali qaab ciyaareedka ugu fiicnaa Bryan Daali aali ma fiicnaa waxaan weydiin buu leeyahay isaga in uu yahay daali ama daali walaalkii inuu yahay baan weydiin buu leeyahay waxaanu sheegay inuu daali yahay
اوكي بان كويري دالي يو مركز تهاو دالي لين دالي وحو وهانين لاعبه ما هل عيرتك كور رسب ولا يهي وين تبنيك اغور كسو لابتا وحكو لغو من سنين عيارها مانتا رونالدو وقود دنبايت وكسو هاللي هذا الكيشالي وكسو ياريتا وبرها يوفنتوس كاسو وها انا رونالدو مانتا عياري كلهم كأدلانتا يوفنتوس إلا عياري شنتا قلبنو انا عيارين رونالدو لبق اسأفر قول صورة لي عياري حلو كوحا لسلها وحو عياري دون عجوز لكن ساروح ولي ولي رونالدو ما عاف ما تغبا وان سوغينا ولا الا اي كلن كجار جميلو عيار اسبوع على اللي تكل عياريان ما كو عادين ان عيارين رونالدو ما انت رونالدو بره بوسيده كوسو حدليو واحد سله دون مالين رونالدو غنتل بو غمت سله زاري سمان رونالدو واقبو ارو يا رونالدو واقبو هو نيكي نيكي رونالدو اها جوابت ادق بخين جري معلمين اسك دخين جري ادغو بريان واكا وا رونالدو كل بوسليه وا دقودني وريانو كاتين بوسليه يا رونالدو ما بسان يا انت لو كوليو با و سو قري انو يراهدو و هو يرمه تقانا ماكي لا يري معيار استمانت 900 كيبا برسي كوسو قري قورال اها و هو ليهي يا waxaan xooga soo waxaan xooga saaraya soo laabashadeeda dhawaan baan soo laabad doonaa dhaqsi baan soo laabad doonaa buu leeyahay si dhaqsi leh baan soo laabad doonaa buu leeyahay Ronaldo marka ninka dhan ee la kulaysto waxaan islaan ninka odagu gantaal buu gami doonaa ya armay Ronaldo daada dar u sheegaysa uu isleeyahay ragow kibirku waa lagu ku faa balir moogtahay ragow kibirku waa lagu ku faa kalmu wuxuu isleeyahay oo kabtis ma gishan kartide kab kibir saacadda ma gishan kartide wanaag la ku wad gida marka wuxuu leeyahay dhawaan baan soo laaba doonaa marka Ronaldo baryahan jumad soo wajil ciyaaniga kan ma aha ninkii awooda badnaaya iska celi jiray tababarayaasha LD jiray Ronaldo isku taataban imisan ku daal Ronaldo isku taaban zaari waa ugu noqay ka warartoodaadkan ma ciyaar isbuu leeyahay gal yaanina wuxuu leeyahay ninkii hore AC Milan madaxda kamid ahaan jiray wuxuu leeyahay AC Milan inay qaadato Ibrahimovic waxa la mid noqdoota sida Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Juventus bay noqdoonta uu leeyahay waa arin fiican buu leeyahay Mahrez ayaa maanta fursad weyn u haystay inuu ka faa'iideysto ganaaxa uu qabo Bernardo Silva oo lagu ganaaxay caydi uu caayiba leeyahay ninka liraado Mandy waxana la siinaya maanta boos Bernardo Silva ninka liraado ninka Mahrez ah oo isku muujiyo inuu u qalmo booska ka marka Mahrez maanta Chelsea wuxuu doonayaa inuu ku wax kale uu doonayaa si uu u cadeeyo booskiisa inuu isagu xaq u leeyahay dhanka lana Real waxay doonaysaa Sabari Rishis ku cusboonaysaa ciyaartooda Karim Benzema Rishiskiisu hadda dhacay laba kulan ka weelata ku waxay doonayaa Garcian ilaa 2023 ciyaarihii maanta ayaan inta go'een doonaa iyo waxaan noo balanay ciyaaruhu caawa markay soo dhamaadaan ugu horeeyso kulanka Chelsea iyo Man City markaas oo ay maradu ka dhacdaa kadib aan wada waafajin doono ciyaaraha xiga